isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dalmareer Dr. Maxamed Ibraahin Maxamed Raagi ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa uu ku urgulida hanaanka shaqada isbitaalka iyo sidoo kale dhismaha qaybta gargaarka degdega ee isbitaalka oo hadda uu socdo dhismihiisu, waxaana isduwuhu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay sida qaybaha shaybaarka, farmasiga, TB-da, nafaqada iyo sidoo kale waardarka. waxaana ugu horreyntii halkaasi isduwaha warbixin ku siiyey hagaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Dr. Cabdirashiid Magan. runtii maanta halkan waxaa nagu soo booqday sidii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dalmareed, kaasoo runtii u kuurgelaya xaaladda caafimaad ee gobolka sugan yahay iyo gaar ahaan isbitaalka degmada ee guud. in runtii saa isduwuhu sheegay, halkan waxaa naga xiga runtii dhismo cusub oo isbitaalka usoo kordhay, kaasoo runtii ay iska kaashadeen wasaaradda runta caafimaadka iyo dowladda hoose Oodweyne, oo runtii labadooda mahad celinno si weyn oo baaxad leh caafimaadka gobolka runtii si wacan gacan waan ka geysata. in saa isduwuhu sheegay, waardkan waxaa nagu talagalnay emergency ward iyo sidoo kale qeyb bariatric ah oo runtii isbitaalku qeybo kale markii hore ku dhex jiray inaan sabareyt uga dhigno. in haddii runtii cusbitaalka xaaladiisa guud iyo runtii horumar ku socdaba wax ka taataabto, in for the last three years kiimka u dambeeyey runtii cusbitaalku kobac la taaban karo iyo horumar buu ku tallaabsaday runtii, iyadoo runtii horumarkaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadku runtii dadaalo ka wado Soomaaliland oo dhanba caafimaadkeeda ay mas-uul ay ka tahay. runtii cusbitaalku marba qeybba kordhaysa, marba waxba kordhaya, taasina waa sunnaha nolosha iyo dowladnimada. runtii qeybaha runtii umulaha oo runtii imika si xawliya u shaqeeya iyo qeybta OT-ga tiyaatarka oo kale runtii horumar la taaban karo oo runtii gobol ka maqnaa ayaa soo kordhay. qeybaha medicalada haddii tahay medical female ward-ka, male-ka qeybaha iyaguna sidoo kale ward-ka xumadda, qeybaha TB-da, nafaqada oo runtii iyaguna si wanaagsan oo xawliya u shaqeeya. in calaa kulli xaal, runtii isbitaalka iminka adeeggiisa caafimaad uu kordhay oo uu kobcay. isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dalmareed Dr. Maxamed Ibraahin Maxamed Raagi ayaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeerkiisa iyo sida oo kale hanaanka u socoto shaqada isbitaalku. maanta annagoo ku guda jirnaa howl maalmeedkaygii shaqo, waxaanu kormeer ku nimi isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne oo aanu ku wadno in aanu dhammaystirno marba qayb cusub kusoo kordhino. marka halkan dhismahan oo aad aragtaan oo ka kooban qaybtii emergency-ga iyo qayb bariatriga ah oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ku soo kordhisay cusbitaalkii Oodweyne, kaasoo maanta gabagabo ku dhow oo insha allahu tacaala aan rajeynayno inuu bishan soo socotaba inuu inoo shaqeeyo, ayaanu kolley kormeer ku nimi siduu u socdo. waanu dhammaystiran yahay xaalxaalkii u dambeeyeyba ku jiraa, iyo in aanu soo ogaano xaaladda bukaanka caafimaad ee yaalla cusbitaalka. dhammaan sagshanada oo dhanna waan soo marnay, qaybtii laboratory waynoo shaqaynaysaa, qaybihii kale maxaan ku idhaahdaa waynoo shaqaynayaan medical ward-ki, qaybtii TB-di waynoo shaqaynaysaa iyo qaybtii X-ray-ga. marka insha allahu tacaala dhammaan sagshanada cusbitaalku way shaqaynayaan. waxaana aad aan uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo markasta u heelan horumarinta caafimaadka ee gobolka, ka degmooyinka iyo ka goboladaba. aad iyo aad baan dhammaan wasaaradda caafimaadka ugu hambalyeynaynaa maamulkeeda sare. annagana waxaa nagu waajib ah in aanu dardar gelinno shaqada gobolka. xaaladda kale ee guud ee gobolka, dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos imaada gobolka, alxamdulillaah dhowaan waxaan ka soo baxnay xanuun xumad ah oo dhanka fiifa la yidhaa.
الحمد لله إما كحالة جود قبل كآد يا آد بوفي عن من تولو من دجمو من قبل كيس تكلي سدوها وسارتها ولها جود قبل كطاط مرير إنجنير باشا يا ساكا دول كوري شيء سدوها وسارتها هرمرت عافيمات كي قبل كطاط مرير دول كاسو لو قلت لك علي اسمع حرنت وسارت عافيمات كي قبل كطاط مرير هل كان وحنون مين الكوري شنو وسارت عافيمات سدوه سهل كيان وقلت لك علي وقد استحفيسك مركا waxay tahay meesho xafiiska daaqaranka dabadiisa allee ka sadlo falsaasa xagaraad soo jeesaysa xaga wasaaradda caafimaadka kan dabadiisa dimanaysa wasaalinta sare isiduwa wasaaradda horumarinta caafimaadka doktor raage ayaa wasaaradda hawlaha guud uga mahadceliyay dhulkan ay saaka ku wareejisay saaka waxaanu u soo shaqo tagnaanu soo qabannaanu nimi halkii aanu ka dhisi lahayn wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dadmareed waxa saaka dhulkan ballaaran ugu wareejiyay isuduwaha hawlaha guud injineer Baashe ayaa ugu wareejiyay marka waxaanu kala wareegnay isuduwaha dhulkaas aanu kala wareegnay insha Allah ta'ala idinka Ilaahay priority aanu siinay 23 ga in aanu sanadkan gudhiisa aanu dhisno sidoo ugu dhaqsaha badan leh waayo een de wasaarad bila xafiisi dib badan bay la kulmaysaa een marka saaka waxaanu aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadcelinaynaa wasaaradda hawlaha guud een oo koow ka yahay isuduwaha hawlaha guud ee gobolka Dadmareed een marka saaka u shaasan u soo kacnay Sayid Maxamed Umar Sayid Darwish warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Udweyne